guddiga ololaha xisbiga kulmiye iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa si wada jir ah xariga uga jiray xafiisyo xisbiga kulmiye ku yeelan doono degmooyinka Koodbuur iyo Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dadweynaha degmooyinkaasi ku dhaqan ay soo dhaweeyeen xafiisyadan loo furay. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashayna waxa hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan taageeraynaa guddoomiyahayaga madaxweynahayaga mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, insha allah waxa weeye madaxweynaha mustaqbalka waanu taageersanahay insha allah bidmillaahi kariim. Sasi baa u dhex gashay codkaygii buuba bedelay Muuse, dhiigayga ayaan u qubayaa wallaahi billaahi tallaahi Muuse Biixi Cabdi, waayo waa nin haliyay oo mutaystayna dhiigga loo qubo. Waayo Muuse maanta haduu waxaan hubaa weliba uu Muuse Biixi Cabdi waddanka qabsado inuu horumar kale isbedeli doono uu waddanku qani ku dambayn doona. Soo dhaweyn marti sharaf ka tirsan xisbiga kulmiye, anagoo ah kooxda Ciigaale xaafadda Shirka, waxaan aad ugu faraxsanahay oo wiil iyo hooyo codba ula garab taaganahay mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Anigoo ah Deeqa Maxamed Muuse, guddoomiyaha hablaha Hanaqaad ahna, waxaan leeyahay xafiiskayagan aad baan waxaan kula usoo dhawaynaynaa. Waana jecelahay in aanu xisbigayaga hiliyahooba la garab istaagno. Ahamiyadda keliya aanu leenahayna waa waxa weeyaan xisbigayga isan horumar iyo hamigaygan meer sare u gaarsiin lahayn. Ballankeena waxa weeyaan xisbiga kulmiye iyo mujaahidkeena Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenkiisa Saylici, aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa, waana dib bogaadinayaa. Sidoo hablaha meesha furtay aadka ay quruxda badan, meesha quruxdeeda waxaa laga gartaa inay hablo furteen, because meelaha inamadu sidaa uma qurux badna. Hablaha waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin markabkii u dhaqaaqay. Insha allah bismillaahi kariim hiiliyaho mar walba waxay nooga baahdaana waanu la garab taaganahay. Anoo ku hadlaya afka haweenka xisbiga kulmiye, mar walba hiiliyaho waxay u baahdaan waan la garab taaganahay. Run ahaan aad iyo aad iyo aad isu soo abaabulay ee hormoodka ka yihiin hableheennan qaaliga ah ee Hanaqaad, ee iyagu xafiiska soo kireeyey, ee iyagu goglay, ee hawl oo dhan iyagu dhabarka ku qaatay, ee dhammaan dhallinyaradii xaafadda rag iyo dumarna ka wakiilka ah. Waanu idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad xisbiga u soo dhaweyseen, ee aad wax ugu qabateen. Waxaynu maanta qadiyadeenna waxa weyn in soo saaro Muuse Biixi Cabdi. Anigu waxaan uga yimi ilaa Kanada adduunka dabadiisa inaan maanta codkayga iyo xooggayga iyo cududeydaba aan ku soo saaro intii aan qaban karo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waan u guubaabinayaa hablahan Hanaqaad. Maasha allah magacaad ka garataa. Waxaan leeyahay horta waa Hanaqaadeen cid idin gaadhaysaana ma jirto. Waxaan halkaa ugu Hanaqaadeen waayo maanta halkaa waxaa ka muuqataba guushii xisbiga ka muuqata Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici inay guuleysanayaan waxaa lagu gartaa hablaha sharafta leh ee sidaa u quruxda badan leh maasha allah ayaaba maanta u soo qashaartay inay halkan u furaan. Waxaad in leeyahay guushii waynu haynaa, in yar baa inoo hadhay, hinjiy ay weeyeen loo kala tegi maayo. Maxamed Xuseen Jaamac, Star TV, Hargeysa.